muddooyinkii <muchos> dambe xeebaha soomaaliya waxaa ku sii kordhayay weearada lagu qaadayo maraakiibta ganacsiga iyo doomaha yaryar iyadoo taasina ay muujisay inay dib u soo noolaatay kooxdii burcadbadeeda ee ka qowlaysan jirtay badweynta indiya iyo meelaha ka baxsan sida gacanka cadmeed lix nin oo looga shakisan yahay inay yihiin burcadbadeed soomaaliya ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii ilaalo la socotay markab kuwa ganacsiga eay dagaal dhex mareen iyo rasaas ay isweydaarsadeen taas oo okay, keentay in burcadbadeeddaasi oo dooni yar wadatay laga awood roonaado kadibna gacanta lagu dhigo xeebaha dalka soomaaliya xilli ay doonayeen inay markab ay ku afduubtaan burcadbadeedan ayaa la sheegay inay rasaas xooggan ay ku rideen markabka crystal arctic kaas oo ay markaasi ku fashilmeen inay afduubtaan waxaana ka hortagay koox ilaalo gaar ah oo markabkaasi la socotay kuwaasi oo hubka kala duwan ku riday burxadbadeedda burxadbadeedda waxay ku safrayeen doonyar oo ay u adeegsanayeen afduubka maraakiibta waxay isku dayeen inay jaranjaro ay saartaan markabka weyn ee ganacsiga balse ciidamada ilaalada ayaa ka hortagay inay taasi ay sameeyaan gacanta ayaana lagu dhigay lixdaasii nin ee burcadbadeedda soomaalida waxaa ay ku biirayaan kooxo kale oo burcadbadeed ah oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada badda indiya kuwaasi oo ka badan ilaa afartan waxaana la geeyey dhowaan magaalada muumbai si halkaasi loogu maxkamadeeyo shaqaalaha markabka la socday ayaa la sheegay dhammaantood inay badqabaan isla markaana aysan jirin wax dhaawac soo gaaray dhacdadan afduubka ee fashilmay markabka ayaa waxay muujinaysaa inay murcadbadeeda soomaalida ay hadda sii xoogeysanayaan iyagoo ka faa-iidaysanaya xaalada jahwareerka ee ka taagan gacanka cadmeed iyo badda cas oo xootiyiintu weeraro ka dhana maraakiibtu ay ka wadaan dowladda soomaaliya ayaa dhowaan heshiis toban sano qaadanaya waxay la gashay dowladda turkiga si ay markaasi xeebaha dalkeenna ay u ilaaliyaan turkiga ayaa ka helaya faa'iidadhan soddon boqolkiiba dhaqaalaha ka soo xarooda keraadka badda oo kalluunka iyo shidaalka ay ka mid yihiin heshiiskaas dowladda federaalk waxay ku tilmaantay inuu soo afjarayo falal dembiyeedyadii muddada soddonka sano ka dhacayay xebaha soomaaliya oo afduubka maraakiibta ay ka mid yihiin انترنت بلاس واذيك اي مع ميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت سبير سكن اين لا سودان رسيفر اي كجران انكبدن افر كون او كانال يبقو لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه